sideeba cirqiga ama asalka iyo meel kasoojeedku bulshooyinku u sameysmaa habdhaqanka bulshooyinku sideebu xiriir u leeyahay meel kasoojeedkooda ama cirqigooda iyo asalkooda hore habdhaqanka iyo aqoonta iyama bulshooyinka ka caawiya inay jiritaankooda iyo ilbaxnimooyinkoodu ay sii waaraan xadaaraduhu guud ahaan si ay u sameysmaan ama bulshooyinku u keenaan ilbaxnimooyin waa maxay xeerarka ay u baahan yihiin بسم الله الرحمن الرحيم ربضان وناكسن دمانتي مكسو دواد جوجل لباد يتحنيه نبوغ ذاك كلان كان بوغا ان كسو قادان ان وحالي راح دا السنن النفسية لتطور الأمم حيرار كان نفسي اه اسبدال لذا بلشوينكا بوغا وحمر كيسي هورو قري مفكر كيوينا ري فرانسيس جوستاف ليبون وحانا افك عربي غا كتر جمي عادل عزيتر عادل وترجمة رير فلسطينة Gustav Leban oo buugan qoreyna wuxuu ahaa saynisyahan iyo aqoonyahan reer Faransiis ah isla markaana lahaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan habdhaqanka iyo habfikirka bulshooyinka iyo sida markaa noloshooda iyo siyaasadooda ay arintaas u saameyso. Gustav Leban buugan wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan sidee bay habdhaqanka iyo habnololeedka bulshooyinka u saameeyaan isbeddelada iyo xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinka bulshooyinka laftooda ku dhaca. Wuxuu ka warramayaa guud ahaan si aan u fahanno meel kasoojeedka iyo asalka bulshooyinka iyo sida ay u saameeyaan marka habdhaqankooda. Wuxuu ka warramayaa uu leeyahay bulshooyinku asal iyo cirqi si ay u sameeyaan waxay u baahan yihiin maaha inay dadkaasi isku dhiig ama isku abtir yihiin laakiin waxa sameeya taariikh iyo sooyaal ay ummaddaasi leedahay kaliya waa in dadkaasi ay muddana wada noolaayeen meel ku wada noolaayeen waxna wadaagayeen ka mid a marka dhaqankooda iyo noloshooda. Wuxuu ka warramayaa oo buugga kusoo bandhigaya markaa habdhaqanka bulshooyinku sideebuu u samaysmaa marka la tixraacayo isla taariikhda lafteeda wuxuu leeyahay biolojiga iyo samaysanka qofka bini-aadamku jirkiisa uu ka samaysan yahay waxaa ku jira hiddeside iyo jin marka uu ka abtirsanayo ciddii uu kasoo jeeday awow ilaa ka awow oo qarniyo badan gaari karta wuxuu leeyahay jirkeenna oo kaliya ma sido markaa hiddesidaha biolojiga ee samaysanka jirkeenna saameynta ku leh laakiin sidoo kale habdhaqankeenna iyo habfikirkeennu wuxuu ka mid yahay oo uu ka yimi mid awow ilaa ka awow isu soo tarayay oo waxa weeyaan qofku inta uu nool yahay ee uu waqtigiisa nool yahay waxa ka badan inta uu la nool yahay habdhaqanka iyo habnololeedka uu ka dhaxlay markaa awowyaashii iyo ciddii uu ka tafirmay sidaa awgeed buu leeyahay waa muhiim in markaan ka hadlayno isbeddel bulsho markaan ka hadlayno horumar ama tadawur ay ummadi sameynayso in aan fahanno meesha ay ummaddaasi kasoo jeeday wuxuu ka warramayaa uu leeyahay taariikhda marka la fiiriyo qofka iyo bulshooyinka aqoontoodu muhiim uma aha si ummaduhu ay u sameeyaan tadawur iyo horumar iyo ilbaxnimooyin cusub inay dhaliyaan waxaase muhiim u ah habdhaqankooda iyo waxa weeyaan sida ay u nool yihiin wuxuu tusaale usoo qaadanayaa India iyo Ingiriiska markii Ingiriisku Hindiya tagay wuxuu leeyahay Hindida kamu xirfad iyo aqoon badnayn laakiin uu ka habdhaqan iyo ka akhlaaq wanaagsanaa taasana keentay buu leeyahay markaa inuu Hindida oo xataa tiradooda aad u badan tahay oo si fudud markaa u haystay oo u maamulay wuxuu ka warramay uu leeyahay ummadaha jiritaankooda iyo waaritaankooda waxa jaangooya aqoonta iyo kartida iyo xirfadaha ay leeyihiin ma ahee waa habdhaqanka ay leeyihiin waxyaalaha kale ee xiisaha leh Gustav Lepon uu buuggan kaga hadlayo waxaa ka mid a oo uu ka sheekaynayo sidee bay markaa meel kasoojeedka iyo asalka iyo cirqiga bulshooyinku ay u baaba'aan wuxuu leeyahay cirqiga bulshooyinku kuma baaba'aan oo kuma dumaan oo keliya dagaalo lagu soo qaado bulshooyinka ama weeraro ama colaado iyo tirtir lagu sameeyo laakiin waxyaalaha ugu badan ee keena waxaa ka mid a buu leeyahay waxa loo yaqaano isdhalka badan tusaale ahaan bulsho meel ku dhaqan haddii bulsho kale u timaado oo ay isguurguursadaan oo ay isdhaldhalaan waxaa timaada buu yidhi markaa bulshadii loo yimi haddii laga tiro bato markaa dadka ay isdhaleen ay ka tiro bato sida raajica ama inta badan loo badinaya ay noqonaysana bulshadaas waxay noqotaa buu leeyahay mid dominate garaysa oo ka awood badata tii meesha ay ugu timi isla markaana tirtirta taariikhdii ay kuwii hore iyo sooyaalkoodii iyo habdhaqankii ay kuwii hore lahaayeen wuxuu tusaale usoo qaadanayaa boqortooyadii romaanka iyo sidii ay barbarku meesha ugu saareen iyada oo markaa aan dagaal iyo colaad iyo wax kale aanay dhex marin laakiin bas inay la dhaqmeen kala guursadeen
isla markaa tafiirtii badnayd ee barbarka timi ay noqotay mid meesha ka saartay roomaanka iyo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii isla markaana ay kula wareegeen awoodii iyo maamulkii roomaanka lahaa. Gustav Le Bon waxyaalaha kale ee xiisaha leh uu buuggan kaga sheekeynayo waxaa ka mid ah sidee bay markaa haddaba bulshooyinku u sameeyeen xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinka. Wuxuu ka warramayo leeyahay xadaarad iyo ilbaxnimo si ay u dhacdo waxaa muhiima kow in uu jiro mabda iyo fikir ku abuurmay oo la falgalay ruuxda iyo jiritaanka ummadda iyo dhaqankeeda. Wuxuu leeyahay mabda'u waa furaha koowaad ee ay bulsho markaa iyo ummadii ay ku keeni karto in dhaqankeedii iyo sidii hore ay u nooleyd ay iska gedido. Taasina wax mar kaliya dhacay maaha buu leeyahay, waa wax waqti qaata markaa inuu ka daadego oo uu ruuxdoodii iyo habdhaqankoodii iyo habnololeedkoodii markaasi uu la falgaro. Afkaarta waxyaalaha ugu badan ee ugu saameynta badan uu sheegayo wax weyaan buu leeyahay waa afkaarta diiniga. Dunida wixii isbedelay iyo xadaarada iyo ilbaxnimooyin dhacay marnaba kamay maqneyn fikr iyo afkaar diini ah oo dabada ka riixay. Wuxuu tusaale u soo qaadanayaa diinta Islaamka iyo sidii carab iyo jasiiradda carabta dadkii ku noolaa oo markaa qabyaalad iyo qoys qoys u kala fadhiyey oo fikirkii markaa uu Nabi Maxamed uu keenay calayhi salaatu wasalaam uu u bedelay ee uu mar kaliya waxa weeyaan uga dhigay inay noqdaan kuwa hogaamiya dunida. Marka wuxuu leeyahay xadaaradaha dunida guud ahaan isku wada daro waxaa hogaaminayay fikir iyo mabda' diin salku haya. Waxaa kaloo leeyahay marka fikirka iyo mabda'aas kalidii iskama soconaya waxaa iyaduna muhiima si marka xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinkaasi ay u dhacaan cid waday inay jirto. Wuxuu leeyahay dadkii xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinka dunida keenay dad aqoon iyo farsamo yaqaano xirfad lama ahayn laakiin waxay ahaayeen buu leeyahay dad mabda'a aaminsanaa, mabda'a riixayay, mabda'a marka waxa weeyaan iibinayay. Taas aana keentay buu leeyahay marka in isbedelada ay keenaan. Waxyaalaha kale hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah xilliyada ay xadaaradaha iyo isbedelada iyo ummaduhu ay sameynayaan marka tadawurka waxaa muhiim waxa weeyaan buu leeyahay xilliga laftiisu muhiim buu yahay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay xilligii ay soo baxayeen dadka marka xadaaradaha keenayay haddii xataa mararka qaar ay dib ka dhici lahaayeen ama xilli ka horreysa iman lahaayeen xadaaradahaasi inaanay iman lahaayeen. Taana waxaa salwa buu leeyahay samaysanka iyo bulshada iyo wacyigeeda iyo habdhaqankeeda oo markaa diyaar u ah inay soo baxaan, laakiinse haddii aanay diyaar u ahayn buu leeyahay waxay keenaysaa taasi inaanay markaa isbedel iyo tadawur la sheego oo naflihi aanu dhicin. Waa buug runtii aad u xiiso badan. Wuxuu ka warramayaa sida ilbaxnimadu ay u beddesho habdhaqanka ummadaha. Wuxuu ka warramayaa sida bulshooyinka kala duwan ay isu imanaya, ay isguurguursanaya, ay isu beddelaan. Guud ahaan markaa nuxurka guud ee buuggan uu sida uu ka hadlayay waxa weeye markaa habdhaqanka ummadaha iyo habdhaqanka bulshooyinka oo ay sameeyeen habfikirkooda iyo taariikhdooda iyo meel kasoo jeedkooda sida ay saameyn ugu yeelato markaa mustaqbalkooda inay horumar iyo hadaarad iyo ilbaxnimo cusub ay keenaan. Waa buug runtii aad u xiiso badan. Ciddii akhriyi kartana aan kula talin lahaa in akhrido. Kulanka kan ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa buug wadaag. Waa adduun wadaag. Hoyga agabka waxbarashada iyo buugaagta ee Hema Books. Hema Books waxaad ka heli kartaa agabka waxbarashada noocyadooda kala gedisan, buugaagta dugsiyada barbaarinta hoose dhexe ilaa sare, agabka shaybaariyada sayniska iyo guud ahaanba buugaagta akhriska guud oo ku qoran Soomaali, Ingiriisi iyo Carabiga. Soo buuqo Hema Books oo baahi tir maskaxdaada.